السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلانتي هابونا وناكسان أخيارت شرفت لأي ملكستو دوني دافئي قاد كجوكتان وحد كسو دواتان برنامجة تحانا وقلها راديها يتلفزيون كجمهورية جيبوتياني سو دياريسي يدو اللي حريرتو حوسكا ساند قورة حسدو دوبيا أفرتانا دو عيدة قران كينا هادو برنامجة داسي وحان كسو ديارينا قارهان شانتا قبل داو ديال بوقشة دينا وحان كوبلوني قبل كعلي سبيح وحان كسو ديارينا qormoko xog warameysa gobolka Cali Sabiix haday noqoto dhanka caafimaadka haday noqoto dhanka waxbarashada haday noqoto dhanka mashariicda haday noqoto dhanka bulshada daawadayaal naga gudooma waxay Cali Sabiix aan ku tahay gobolka Cali Sabiix uu kamid yahay gobolada dalka 90 kilometir ayuu u jiraa caasimada wuxuu sidoo kale 10 kilometir oo kaliya u jiraa xadka Ethiopia waana sababta ka dhigtay gobolka Cali Sabiix inuu ku yaalo goob istaraatiijiyadeed oo malka oo wanaagsan una fududaysay ummada aan walaalaha nahay ee dariska nahay isku adeega ganacsi ee ka dhaxeeya labada dal waxay Cali Sabiix aan ku tahay waxaan soo booqanay dhakhtarka weyn ee gobolka Cali Sabiix ee lagu magacaabo Dr. Ahmed Cabsiye Warsame la socod wanaagsan waxay Cali Sabiix aan ku tahay tan iyo xilligii heeriyada gumeysiga aan iska xornay caafimaadku wuxuu ahaa mudnaanta qaranka sanadkii 2016 waxaa gobolka Cali Sabiix laga furay dhakhtarka weyn ee heer goboleed ee lagu magacaabo Dr. Ahmed Cabsiye Warsame xaruntan casriga ah ayaa aad loo qalabeeyay waxaa halkii qolbo uu ka kooban yahay 117 sariirood waxaan hadaba wareysi la yeelanay agaasimaha guud ee dhakhtarka weyn ee gobolka Cali Sabiix wuxuuna yiri sida tan horta dhakhtarkan waa dhakhtar waxaa la dhahaa hospital regional district kasoo galo yooki ilaa gubato inta wadanka intaa waan degaynaa kadib waxaa soo gala dirada wixii ka soo hooseeya ilaa Cali Sabiix dhakhtar weyn oo caynka lama jiro waxaa jooga 15 specialist 5-6 smart generalist iyo park automobile ka kooban 6 ambulance ugu dambeeya baabuurada ugu dambeeya oo meel kastaba ka jawaaba jidaha waxaa noo jooga ambulance baa noo jooga hol hol mid baa jooga calaacadana mid baa noo jooga halkan 4 baa noo joogta sidaaba 6 jirtaa tan iyo markii la furay dhakhtarka weyn ee gobolka Cali Sabiix wuxuu si guud u daboolay baahiyooyinkii caafimaadeed ee shacabka gobolka Cali Sabiix iyo gobolka Dikhil sidoo kale wuxuu dhakhtarkani soo dhaweeyay dad badan oo bukaan oo ka yimiday dhulalka fogfog taasoo ka mara kacaysa sumcadda iyo hufnaanta uu leeyahay dhakhtarkani sanadkii lasoo dhaafay dhakhtarka weyn ee gobolka Cali Sabiix wuxuu la yimiday farsamooyin caafimaadeed oo aad u sarreysa taasoo kor u qaaday tayada daryeelka ee dadka bukaanka waxaan hadaba guraysi la yeelanay prefeega gobolka Cali Sabiix Cabdimalik Maxamed Buneyta wuxuu yidhi sida tan ya si je parle de la santé au niveau marka laga hadlo dhinaca caafimaadka wax badan ayaa laga qabtay gobolka Cali Sabiix haddii noqoto dhismaha xarunta caafimaadeed ee deegaanka Galiile iyo waliba dhakhtarka heerka gobol ee gobolka Cali Sabiix dhakhtarkan weyn waa mid lagu diirsaday adeegisa caafimaadeed iyada oo dhakhtarkan lagu qalabeeyay qalabkii u dambeeyay ee tiknoolajiyada casriga waxaan ogsoonahay in dhakhtarkan uu noqday mid adeegisu u dhaafsan yahay ee gobolka Cali Sabiix oo kaliya waxa ay dadka bukaanku ka yimaadeen meelo ka baxsan dalka gaar ahaan dalka Dariska
kuwaasi oo soo doonaya adeega caafimaadeed ee hufan ee laga helayo dhaqtar kan weyn ee gobolka Cali Sabiix. C'est grâce à la qualité des services et à la technologie qu'on y trouve dans cet hôpital. gobolka Cali Sabiix dhanka waxbarashada waxay ka gaadhay horumar fara badan waxa laga furay dugsiyo fara badan gobolka Cali Sabiix haday noqoto dhanka degmooyinka tuulooyinka fogfog ee gobolka Cali Sabiix hoos imaada hadaba waxaan ka soo diyaarinay xugmo ka xog waramaysa waxbarashada gobolka Cali Sabiix heerka ay maanta ay taagan yihiin la socod wanaagsan danka waxbarashada gobolka Cali Sabiix aad baa loo balaariyay tuulo kasto gobolka Cali Sabiix hoos imaada iskoola laga dhisay gaar ahaan tuulada Cali Cade waxaa dhawaan loo sameeyay liise aad u weyn taas ay ka bogteen dadka ku nool gobolka Cali Sabiix waxaan wareysi la yeelanay wareefiga gobolka Cali Sabiix les écoles ya plus d'écoles la proximité dhinaca waxbarashada dadaal weyn ayaa loo galay sidii waxbarashada loogu dhigi lahaa mid caruurta oo dhan ay ka faa'iideystaan mi iyo magaalaba. Saasi awgeed, dugsiyo badan ayaa laga dhisay tuulooyinka fogfog ee gobolka si loo joojiyo geedigii loo geli jiray dugsigeynta caruurta. Maanta, deegaan walba dugsi ayaa ka dhisan meelaha qaar dugsiyada dhexe ayaa ka maqan weli maadaama dadku ay aad u fara badnayn. Deegaanadaasina, waxaa dowladdu gaar ahaan wasaaradda waxbarashadu ay samaysay gaadiid qaada caruurtaasi oo geeya deegaanka ugu dhow ee dugsigu ku yaallo. Taasina waxa ay ka dhalatay istaraatiijiyadda wasaaradda waxbarashada ee dhigaysa in ardayga loo dhaweeyo waxbarashada si uu isagu ugu geediyoobin. waxaa sidoo kale gobolka Cali Sabiix loo sameeyey dhanka waxbarashada ecole bilank wax afka qaalaad lagu idhaahdo sanadkii dhaweed gobolka Cali Sabiix waxay nasiib u yeelatay inay noqoto ardayda ugu badan ee ecole excellence u gudba chose qui est très important parce que ça permet à l'enfant de la base luqaddu waxay laga maarmaan u tahay horumarka qaybihiisa kala duwan waxaa la meel mariyey manhaj waxbarasho oo isagu dhigaya in ardaydu ay bartaan luqadaha afafka Ingiriiska, Carabiga iyo Faransiiska iyadoo taasi ay u ogolaan doonto in ay si sahlan u helaan shaqo iyadoo oo waliba aan ogsoonahay in dalkeenna uu ku yaallo goob istaraatiiji ah oo ay haddana ku wareegsan yihiin dalal badan oo adeegsada afka Ingiriiska taasina waxay sahli doontaa isdhexgalka gobolka waxaa la soo gebagabeeyey dib u dayactirkii waddada qaranka ee shanaad gaar ahaan qaybta dudu balala ilaa Cali Sabiix horumarkan ayaa ah mid faa'iido u leh dadka deegaanka Casajoog waxayna sahlaysaa in ay maraan gaadiidada xamuulka ah ee Ethiopia u baxa quand on parle de l'accès tout développement dépend de l'accès sidaan ogsoonahay waddadu waa lafdhabarka horumarka gobolkeenan Cali Sabiix muddo dhowr sano ah waxa jajabneyd baahayd
قيب كاميدا وداد اسكوح دا دودو بلالاية علي سبيح ماتنا دولدو وحايكو قولي ستي إن ايمال قليسو او اي دستو وداداسي وحاروهان تي فرحاد اح إن دولدو اي مركو هوري كود دستي وداداسي مالية دا دالكا أنيغا او هالكن اوغا محد عين ليا شركة دا ديو بي سير وحا فرحاد اح سيدو كلي إن دسمها ودادن اي ايادو دستي شركة لغالية هاي جمهورية دي جبوتي ما توحان كوفر احسان نحي ان دلنتا دلكينو اي هلين اقونتي يو ويراكت نمدي اي اوباعنايد ان ودالر ديسو حفرات داسينا وامد اي صوم بردكتي شركة نرير جبوتي اي يدو مال مريسي او مدحكي هاي ويل انجينير اه او رير جبوتي اه كي جبوسيان دونك يا لي ترانسفير كي سي في بيتيت ا بيتيت Et c'est une fierté pour nous. iyadoo qayb ka ah ilaalinta deegaanka iyo xoojinta kala diwaanshaha noolaha Cali Sabiix wuxuu bilaabay ololo dhir beeris ah oo aad loogu hanweeyay qorshahan oo si rasmi ah u dhaafuray prefeega gobolka Cali Sabiix Cabdimalik Maxamed Buneyta oo goobjoog ka ahaa maamul goboleedka mudane Sharmaanka Xasan Alaale ayaa looga gol leeyahay in lagu beero dhir gaaraysa 200 oo geed gobolka Cali Sabiix beerista geedku waa tilmaam sharaf leh waxayna ka qayb qaadataa ilaalinta deegaanka Nous avons mené de ces campagnes, que ce soit dans les chefs-lieux, dans les artères, que ce soit dans les sous-préfectures. Barnaamijkii geed beerista meel wanaagsan ayuu noo marayaa. Meelaha qaar geeduhu way baxeen, sidaan og soonahay, geedku dadaal badan iyo fura ku hayn ayuu u baahan yahay. Waxaan rajaynaynaa in magaaladan Cali Sabiix ay noo noqoto magaalo cagaaran waqti dhow. Et beaucoup de moyens. Donc, nous sommes engagés dans ça. Il y a des gens qui ont été en train de se faire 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 en Koronto inka badan shan iyo dodobaatan qoys amba inka badan 600 oo qof qoys kasta wuxuu si bilaash ah uga faa'iideystaa rakibaada korontada aan sida muraaxada tareegyada iyo meelaha korontada lagu bixiyo sida konteerka si kor loogu qaado raaxada tamarta ee guryaha leh tareegyada iyo muraaxada l'électrification en utilisant l'énergie renouvelable. Dina akorte gelinta gobolku waxa uu ka faa'iideystay barnaamijyo badan oo korontada ku shaqeysa ka uga cadceeda tuulooyin badan loo gelinayo sida deegaanka Cali Cade oo hadda bulshada ku dhaqan ay fursad u heli karaan in ay gashadaan korontada ku shaqeysa ka uga cadceeda iyada ay hormuud ka tahay sidoo kale wasaaradda tamarta iyo khayraadka dabiiciga ee dalku waxa mar dhaweyd korontada ku shaqeysa ka uga cadceeda loo dhameystiray bulshada ku dhaqan deegaanka Casamo taasina waa mid ka turjumaysa horumarka socda ee dalka
gobolka waxaa hooy u ah warshada sibirka iyadoo ay soo saarto 600 oo toon maalintii waxay qorsheynaysaa inay horumariso wax soo saarka si ay ugu dhoofiso wadanada jaarka waxaan wareysi la yeelanay briefiga gobolka Cali Sabiix Abdulmalik Maxamed Bonayta la seule région qui dispose Cali Sabiix waa gobolka kaliya ee leh warshad soo saarta sibirka waa shirkad qaran oo wax walba ay u dhameystiran yihiin haddii noqoto dhamaan waxyaabaha ay ka sameeyneyso sibirkaasi oo laga helayo gobolka Cali Sabiix iyo agabkii loo baahnaa ee lagu sameeyay sibirkaasi oo shirkadan ay u dhameystiran yahay waxaan rajaynayaa in tahniyadda xuska sanad guurada 74-aad ee xurriyadda Jabuuti in aan xus wanaagsan u rajeeyo madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Geelle ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda xubnaha xukuumadda marwada koowaad ee dalka dadweynaha reer Jabuuti iyo gaar ahaan bulshada casajooga iyo banijooga oo aan ku leeyahay xus wanaagsan yaalo waxaan ka filayaa inaad ka boogateen gobolka Cali Sabiix intan gobolada kale aan ku kulmi doono dadobaadada xiga waxaan igaga tagaynaa sidaas iyo isma dhaafno wasalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh waxay Cali Sabiix aan ku tahay